بسم الله الرحمن الرحيم. عاوة وحان كويلان الشر مغالدة قال كعيو نحمناها قولها وزيرة إلى طلياش انتي كجوكتي وحان آد أفلان قيني حالات دالكم مرايو يو حيابيه دعدوين كودن بي مالميه يودن بي سوب بحيي شركين كدب وحان روائنا سوء الرويو هذا الله كوبان أو كآدن موقف كدولة بنتلان وحان مركو غو الرئيسة هالكا كحوصة يا مدو لابا ويق ايا انيقا ايو وفدي انو قامنا ايوحان جوغني مقالة دبو سمريب هالكا سوان واقعيب قلني لابا شر و كالدوانا شركة كواد وها شركي اي سوي مادين مدحدة دولة دا حمناكا دولة دا فدرالكا ويكون فلان غيين حالة دا دالكو مرايو ديرادة نا ايكو سارين ارماها دور شوينكا ايو وحال لقدبون كان اي صواب بحي ورمرتيات الاخريي لغور باهي دمان قرباهينتا كاسو سعد وعدين اي موقفكا دولة دا حمناها كأه ايو أركايين مرحلة دا دور شده سوى سعوته وحاسيدو كلاتو فرمي شركة صورنا ان لغو عدي ان لغا عدسده مدحدة دولة دا فدرال كاي مدحوين اي رئيس الوزارها ان اي كسو قيب غلا شر لباد او ودطشيغ بلاران لغا قليو شركة تنبئ ومدى دور بريء السعودي وحوها فرصد وحا رنتي مدحدة الدولة دا حمناها كاردمان تود وانيقو عن كجرو أمو قطي إن نيات سميئة إن دالكو مرحلة دي هوري ولاعي أنك قبلي إن ميل خطرة وقص عضو ما دام إنو يمعدين مدحدة الدولة دا فدرالكا إن حل وار لغا قاري دون أرميه مركز تاك تاكنا مددي شركاس والسعودي وحاجر يشرر دعاديو قارو آه مدحدي هالكاس كسو قيب قشري و سيقودي سيقار با السعودي وحان ربا إنان كحسو مددي آن جوغي وحان ليه شي لبشر و قار آه مدحوينها جمهورية فدرال كسوماليا هالشر و قار آه رئيس الوزارها لبشر ايا انيغا ايو مدحوينها جبل اللي يلان مدحوينها فدرالكا ايو شرر مدحدة ما مولادا حمناها كاه دولة فدرالكا اي اللي يشان مدحوينها ايميد اي اللي يشان رئيس الوزارها ايميد ان كل جين وذي يلانيني انتاس با اولي جيدد اقوين او رنتي شرر كاس وحي اهايين ما دام مدلك لمقنا دلكونا او مرحلة حساسية ملايي إن si qoto dheer looga wada hadlo arrimaha xasaasiga ah ee jiray ee aragti midaysan lagu dadaalo in laga qaato waxaan rabaa anigu marka inaan cabiro shirarkii gaarka ah anigu aan la galay iyo kuwii aan aniga iyo madaxda khaasatan madaxweynaha Jubaland aan la galnay oo runtii aan markii hore saxaafadda loo ogolay haddana aan u aragnay inay muhiim tahay inaan la wadaagno bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada reer Puntland شرركي أنا جو عن لجلي لبضعها مدحونه قادي رد أسرعي إن أن كلا شقيه أجندة دلك ومركا أوديجي إن دور الشعوذ يقف على قبان كرو ومدد اللي جو جاري كرو أن عينين أنت إقادة نيسه وأمه قنيسه إن دولدو أي ربطه إن وقتي لو كرديو سي إن هدف كاس oo adag yahay in la gaaro in lagu dul shaqeeyo madaxweynaha runtii aan saaxiibnahay madaxweynaha jamhuuriyadda ah waxaan aad u faahfaahiyay marxaladda hadda dalka la maray inay tahay marxalad xasaasiya ay adag tahay in aan ka shaqeyno wax ay suuragal ahayn in dalkan uu samato bixiyo dadka Soomaaliyeed ay soo dhaweeyaan warmurtiyeedkii dowladaha xubnaha ka ah kasoo baxayna ka hor imaanaysa maadaama cid walba ay sheegtay in doorashadu waqtigeedu ku dhacdo dib u dhacna uusan ku imaanin
waxa kaliya oo noo furan waxay tahay inaan ka shaqeyno sidii dalka doorasho loo gaarsiin lahaa taas oo u noqon karta deganaanshaha siyaasadeed iyo amni ee dalka ka jira fure weyn oo suuragal ka dhigta in dalkani uu hore u socdo. Arrintaas runtii markii aan aada ugu sharaxnay oo aan aada kala hadlay waxaa ii muuqanaysay qanaaco ah inuu madaxweynuhu ku qancay ra'yigaas ah in ay adag tahay doorasho qof cod iyo coda in la qabto. Shirarkii aniga iyo madaxweynaha iyo madaxweyne Axmed Madowna aan galnay saldhiggiisu wuxuu ahaa maadaama khilaaf uu ka dhexeeyey dowladda federaalka ah iyo Jubbaland, mowqifka dowladda Puntland uu ahaa in ay taageertay doorashadii ka dhacday Jubbaland. Waxyaabaha khilaafka noo dhexeeya dowladda federaalka marka laga tago arrimaha kaletana ay qayb ka ahayd in khilaafkaas aan soo afjarno marxaladaas oo horay isaguna uu u aqoonsaday in madaxweyne Axmed Madow iyo madaxweynaha Jubbaland in wixii ka dhashay arrimahaas aan soo ururno. Runtii dadaalkaas iyo wadahadalkaas waxaan isla afgaranay in dalku uu hore u socdo, wixii khaldanaay oo horey u dhacayna haddiiba jireen la saxo, marxaladda soo socotana si wada jir ah oo midaysan loo wada shaqeeyo. Kulamadaas xoogoodu inta badan ama kulliba dalabkoodu wuxuu ka imaanayaa madaxweynaha oo annagana aan u muujino niyad sami, kana aragnay markii horeeto in haddii sharaxaadaas dheer aan u aragnay in uu nala qaatay in ay arrintu sidaa tahay oo dalkii marxalad cusub aan gelinno, wada shaqaynta aan kordhinno, dowladaha xubnaha ka ah iyo dowladda federaalku soo dhawaadaan dalka doorasho la geliyo, waxyaabaha outstandingka ama taagnaana xal midaysan loo gudbo. Runtii mararkii kale aan wada joognay sida guudna waxaan aada diiradda u saaraynay mowqifka ku saabsan doorashada oo kulli dadka intiisa badan ay u wada arkaayeen in waqtigeedii la qabto doorashada hirgeli kartana ay tahay doorasho ka duwan tii 2016-kii ama 2016-kii dhacday, gaarsiisnayna doorasho qof iyo cod ah oo ah doorasho ka horumarsan kaas, laakiin ah doorasho dadban oo habkii loosoo arrimahaas xildhibaanada loosoo xuli lahaa laga wada hadlo. Madaxweynuhu dood dheer kadib, falanqayn dheer kadib, waa u nala qaatay in ay tahay wadada keliya ee dalka u furan inay taa tahay. Waxaan cayimi weynay nooca ay u ekaanayso oo u baahnayd in la helo farsamo intaa ka qoto dheer. Waxaan isla garanay in la abuuro guddi ka kooban dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah oo ka soo shaqeeya kulanka soo socda oo 15-ka qabsoomi lahaa ka hor, inay keenaan habab ka ugu sahlan ee doorashadaas ku qabsoomi karto oo waqtiga harsanna lagu gaari karo, suuragalna ka dhigi karta, si markaas dadka kale ay nala khusayso aan ugu gudbino ama hay-adaha dastuuriga ha noqdaan ama beesha caalamka oo badanaa naga taageerta ee doorashooyinka ha noqdaan. Ra'yiga runtii shirarkaas xoogoodu meesha ka socday sidaas ayay ahaayeen. Kulanka ra'iisul wasaaraha aan yeelanay wuxuu dhacay shirkii habeennimadii markuu qabsoomay oo la akhriyay qodobadii ajendaha kadib. Waxyaabaha ugu weyn aan xoogga saaraynay maadaama uu ahaa xukuumadda uu madax u ahaa sharciyanna uu u leeyahay fududeynta ama fulinta howlaha dowladda, guddigaasna ay tahay inuu xafiiskiisu uu hogaamiyo, waxaan ka wada hadlaynay sidii guddigaas waqtiga ugu habboon loogu qaban lahaa, nooca guddiga uu noqonayo, meelaha ay ku shaqeynayaan, iyo sida ugu dhaqsaha badan inaan annagu usoo gudbino ra'yigaasa ugu badnaa. Waxyaabihii aan ka wada hadlaynay isagoo ay ka muuqanaysay xamaasad xoog leh uu hayo sidii qodobadaas shirka ka soo baxay loo fulin lahaa. Runtii halkaas waxaa aada uga muuqanaysay guud ahaan dadkii shirka joogay oo dhuusamareeb ku sugnaa yididiila u muuqanaysay marxalad dadka Soomaaliyeed ay aada uga walwalsanaayeen oo doorashadu inay qabsoomeyso inay soo afjarmi rabto, in dalku uu marxalad cusub uu geli doono oo wada shaqayn dhow ah,
runtiina yididiiladaas ayaa annagu ruuxadeena niyadsimidaas ayaan waxaan ka ahayn qayb, waxaanan u qaadannay in ay dalku uu waddadaas saxda u mari doono. Runtii maalintii shalay ahayd oo aan ruusamareeb ka soo safarnay oo annaga ruuxadeenna ajendaheennii sii ballaarinay oo inaan waddada marno aan jeclaysannay oo aan degaamada kale sii aragno oo nabaddii iyo wadajirkii iyo dowladnimadii dalka guud ahaan lagu baahiyo, madaxweynaha Axmed Qoorqoor oo uu dhalay yimid in la cadaado, maanta war kama hayo internetyada aan go'naayo. Qorshuhuna uu ahaa inuu madaxweyne waara ilaa iyo matabaan uu la gaaro. Arrimahaas oo runtii aan ku ammaanayno dowladda galmudug oo martigelinta iyo sida ay nabadda u sugtay iyo sida ay uga shaqaynayso dadku isdhexgalka, wasiiradii nala socday inay booqdeen magaalooyinka galmudug, cadaado waxaa la tegay Guraceel, qayb baa waxay tagtay magaalooyinka kaleeto ee maaragtay galmudug. Waxyaabahaasoo dhan waxay abuureysay isdhexgal iyo aragti kala duwan iyo in maamuladii meel ugu yimaadaan muddo laba isbuucna ay meel ku wada noolaadaan. Runtii waxay ahayd yididiilo horle oo aan ka qabnay in Soomaaliya marxalada lasoo dhaafloo kala taagnaanaha laga gudbi doono. Runtii maalintii shalay ahayd, bishu 25-ka ahayd, waxaa dhacay wax aan ku tilmaami karno inuu zilsaal siyaasadeed ahaa oo annagu aanan filanayn kan Puntland ama shakhsiyan, xogtiisana aanan war u haynin. Laakiin markaan ilaa shalay ilaa maanta ilaa xalay aan dib u akhrinay waxyaabihii dhacay, doodo badan aan ka galnay, noo soo baxday wixii halkaa ka dhacay inay ahayd wixii quruxda badnaa ee ka soo baxay shirkii dhuusamareeb iyo yididiiladii la qabay ee ahaa in hore loo socdo wax lagu xagal daacinayo oo la rabo in lagu burburiyo. Arrintaas waxaan runtii mas-uuliyaddeeda saarayaa madaxweynaha jamhuuriyadda, maxaa yeelay wixii uu noo sheegay iyo wixii aan ku heshiinay oo dhan waxaan ahayn ayuu ku dhaqaaqay. Habeenkii shirku dhacayeena annagoo la nimid niyadsami, khudbadihii dadkuna ay u ekaayeen kuwo isu soo dhoweyn ah. Khudbadiisii waxay hordhac u ahayd in wixii meesha uu aan ku gaarnay uusan raalli ka ahayn ajendayaal kaleetana u wato. Waxaan aada uga xumahay wixii shalay ka dhacay baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed u caddeeyo aniga oo dowladda federaalka ah muddadii aan hadda wada shaqaynteennu ay aada u fiicnayn, kalena saaraynin madaxweynaha iyo prime ministerka. Laakiin muddadii hadda aan galmudug joogna waxay ii muuqanaysay prime ministerku inuu diyaar u ahaa wixii lagu heshiiyey inuu fuliyo, uu nagala hadlayay weliba waxyaabaha iyo sida u fuli doonto, uuna u hayay in dalku doorasho uu gaarsiiyo waqtigeeda ku dhacda oo suuragal ah oo u muuqata midda qof walba uu filayo oo ah doorasho dadban, inuu qanaacadaas qabay. Xilka sida sharci darada looga qaaday oo la yiri waa laga qaaday waxay uu sababsaday in uu wixii madaxda dowladda federaalka iyo dowladda Soomaaliya ay dowladaha xubnahaka ay ku heshiiyeen inuu daacad ka ahaa inuu fuliyo. Cidda ka qaaday oo arrintaa ka dambeysana waxay u muuqanaysaa wixii meesha laga heshiiyey inaysan daacad ka ahayn oo ajende kale wadatay. Waxaan rabaa inaan dhowr arrimood halka aan ka caddeeyo. Baarlamaanka wixii shalay uu sameeyey waxaa muuqanaysa inuusan marin habraacyadii ra-iisul wasaaruhu xilku waa meerto, shalayba waa la magacaabay, baarlamaanka ayaa ogolaaday, baarlamaankuna awood buu u leeyahay inuu ka qaado. Laakiin wixii shalay meesha ka dhacay waxay ka hor imaanaysay dhammaan shuruucdii dalka u deganayd iyo habraacyadii lagu yaqaanay marka la rabo in la aadeeyo ra-iisul wasaare in xukunka looga qaado. Waxaa iyadoo oonan eedeyn loo soo jeedin, iyadoo ajendaha aan lagu darin, iyada oo aanan loo codaynin, ayuu guddoomiyaha baarlamaanku wuxuu ku dhawaaqay in uu xilkii uu ka qaaday. Waxaase cajiib ah oo kasii daran in madaxweynihii jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo ku celcelin jiray waxaan ilaalinayaa dastuurka uu si degdeg ku aqbalay arrintaa sharci darrada ah oo ay muuqato in uu buriyey qodobo dastuuriya oo runtii dalka u deganaa oo la oran karo dastuurkii uu ku xadgudbay. Waxaa intaa ka daran isla waqti yaroo kooban madaxweyne ra-iisul wasaarihii oon dhuusamareeb ka tegin inuu wareegto ku soo saaray in uu xilka sii hayn doono ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Wuxuu madaxweynuhu si cad ugu tuntay qodobka 103 ee dastuurka oo caddaynaya marka uu ra-iisul wasaaruhu xilka laga qaado ama uu iska casilo in uu xilka sii wadayo ilaa uu la wareegayo qofka kale ee lasoo magacaabay.
inuu wareegto oo xilkii uu ku wareejiyo ra-iisul wasaare ku-xigeenku, iyadana waa qodob dastuuri ah oo la dumiyey oo runtii halis keenaysa. Marka arrimahaas la isku daro, haddana wuxuu ku caddeeyey in uu ra-iisul wasaare ku-xigeenka hadda uu magacaabay oo xukuumadda dhacday ka mid ahaa uu sii wadi doono shirkii dhuusamareeb isagoo ilaalinaya xeerka doorashada iyo dastuurka. Waxa ugu weyn oo xubnaha dowladaha federaalka ka mid ah ay dooda ka qabeen waxaa ka mid ah sharciga doorashada ee hadda baarlamaanka uu ansixiyey oo runtii mugdi badan ku jiro, una habboonayn in doorasho qof iyo cod lagu galo, oo marar badanna Puntland mawaaqifteeda ay hore ugu caddaysay. Marka intaa la isku soo horiyo, waxaa aada u muuqanaysa madaxweynuhu inuusan diyaar u ahayn inuu dalka doorasho geliyo, madaxweynuhu inuusan diyaar u ahayn inuu dalka si dimuqraadi u maamulo. Wuxuu caddeeyey inuu wareegto uu rabo inuu ku maamulo, wuxuu caddeeyey inuu sharciga dastuurka uusan ixtiraamayn oo uu ku tumanayo. Mawaaqiftaas marka aan darasnay, dowladda Puntland waxay shaki gelinaysaa ku dhaqanka, xeerarka iyo dastuurka dalka u degan. Dowladda Puntland waxay si adag u diideysaa wixii halkaa ka dhacay, oo runtii ay u aragtay in lagu majaxaayinayo shirkii quruxda badnaa oo runtii walaalaha dowladda galmudug ay guud ahaan shacab iyo dowladba ay waqtiga badan ku bixiyeen oo culays badan uu ku fuulay, oo runtii iyaga oo curdin ah oo dowlad cusub ah oo aanan cagadhiganin iyo magaalada oo muddo runtii ay dowladda ku shaqaynayn ay dhabarka u riteen, oo aanan uga mahadcelinayna soo dhaweyntii quruxda badnayd iyo siday isu xilqaameen ka dhacday, in uu xagal daaciyey dadaalkii dadka reer Galmudug ay ku bixiyeen inuu shirkaa qabsoomo, una muuqanayo hadda waxaan u dhaceen oo dhan ay tahay in lagu diidanaa shirkii loo ballansanaa 15-ka Agoost in lagu qabto dhuusamareeb mar labaad, iyo in guddigii farsamada uu keeno wax dadka Soomaaliyeed ku heshiin karaa. Arrintaas waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan aan u caddayno in ay dowladda Puntland la tashi badan oo aan sameynay iyo xogogaalnimo badan oo aan ognahay inaanan raalli ka ahayn sida wax u socdaan, aana ka digeyno dalka meesha uu ku socdo oo keeni karta kalsoonidii la dhisayey iyo dowladdii geedisocodkeedii la dhisayey iyo wanaagii laga shaqeynay inay dhaawac weyn u keento oo ay mugdi geliso dalka meesha uu ku wajahay. Waxaa iyadana runtii nasiib darro ah dalka Soomaaliyeed oo muddo badan ku tiirsanaa dadaalka ay ku bixiyaan beesha caalamka, sida ay u garab taagnaayeen, sida ay dowlad dhiskeeda xagga amniga, xagga sharciyada, xagga dastuurka, xagga horumarka hay-adaha dowladda gacan xoog leh ka geystay. Haddana Soomaaliya ay u socotay inay u sii siqdo dowlad buuxda oo maxaafisha dowladaha caalamka fariisata, oo u leh access ama galaangal u leh in ay la macaamisho hay-adaha waaweyn ee dowliga sida IMF, World Bank, oo rajo weyn laga qabo in deyn cafintii iyo horumarkii dowladnimada ay hana qaado, in ay maanta runtii ay ku riday go'aanadaas iyo tallaabooyinkaas madaxweynuhu uu qaaday uu ka dambeeyey niyadjab xoog leh oo khatar ay u jirto Soomaaliya inay dib u noqoto taageeradii dhaqaale iyo amni lala galab taagnaana uu ciriir galo. Arrintaas marka waxay horseedi kartaa Soomaaliya inay khatar kusoo wajahan tahay. Waxaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto ugu baaqayaa in marxaladan xasaaska ah loo fiiriyo sida dadka qaybtiis u eegayaan si ka mug weyn. Waxaan ka xumahay siyaasiyiinta qaybtood inay u qaateen ra-iisul wasaare tagay iyo ra-iisul wasaare la keenay oo xusul duub loogu jiro ciddii noqon lahayd. Arrintu ma aha ra-iisul wasaare baxay iyo ra-iisul wasaare yimaada, waa ay dhici jirtay haddii hore u dhici lahayd marxalad aan xasaas ahayn, dhibna ma keenteen. Laakiin marxaladan hadda waxa ku soo beegmay waa marxalad ka duwan aragtidaas. Marka waxaan ugu baaqayaa dhammaan siyaasiyiinta dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah iyo mas-uuliyiinta dowladdaba, wixii dhacay waa dhaceen, caana daatay dabadaa la qabtaa, khaladka ciddii gashana inay qaadato, caqligu inuu soo noqdo, dalka meeshu ku socdo in tala intii hore ka badan la geliyo. Waan ka xumahay niyaddii wanaagsanayd ee dowladaha iyo dowladda Puntland ba ay haysay in dhabarjabin lagu sameeyo.
waxaan madaxweynaha dowladda federaalka ah baaq ugu dirayaa inta dhiman inuu dalka uu u naxo oo u turo oo uusan gaarsiin meel aan hadhow laga soo qaban karin, caalamku uu dhagaha ka laabto, bulshada Soomaaliyeed ay ka niyad jabto, dowladuhu xubnaha ka ah ay aamin ka baxaan dowladda federaalka, shuruucda iyo dastuurka dalka la ixtiraami waayo, qof walbana ay uu sameeyo sida la habboon, dalkana dib loogu celiyo xilliyadii aan shuruucda iyo dowladnimada ka jirin, oo u sababta habkii loo dhaqmi jiray ah inuu sharcigu qof walba gacantiisa ku qaato. Intaas waxa weeye waa dareenka dowladda Puntland. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa in ay gacan ka geystaan in dalkii la badbaadiyo. Waxaan uga mahadcelinayaa beesha caalamka runtii muddadii dheereed ee dalka Soomaaliyeed garab taagnayd. Waxaan ka raali gelinayaa khaladaadka dadka Soomaaliyeed ay mararka qaarkood gelayaan oo keeni kara niyad jabka, kuna abuuri kara dhaqaalihii faraha badnaa ay dalka ku bixinayeen in uu ku keeno niyad jab. Waxaan ugu baaqayaa beesha caalamka inay bedesho aragtideeda siyaasadeed. Dadka Soomaaliyeed marxaladda uu marayo weli wuxuu ku jiraa geedi socod siyaasadeed, inay keligood isku dayin oo markay wax dhacaan aysan ka daba tegine. Waxaan ka codsanaynaa in ay kaalin mugle ka qaadato sidii dalkan looga saari lahaa marxaladan, aysan ku sii dayin madax Soomaaliyeed oo siyaabo kala duwan u yimaada mararka qaarkood in ay waxay doonaan sameeyaan. Waxaan uga mahadcelinayaa dowladda Mareykanka iyo EU-da qoraaladii ay soo saareen. Waxaana ku boorinayaa dowladaha kale ee dalka taageera inay mawaaqif cadcad ka yeeshaan dalkan hantidii gashay oo caalamka ee ka gashay inaysan khasaarin. Soomaaliya oo ku taala geeska Afrika, oo ah juqraafiyan meel aada muhiim ugu ah amniga iyo degenaanshaha qaaradda Afrika iyo adduunkaba, in gacan weyn laga geysto sidii dalkan loo xasilin lahaa, amnigiisa looga shaqayn lahaa, wixii lasoo qabtayna ay dib u noqon lahayn. Marka waxaan rajaynayaa Soomaalida iyo beesha caalamkaba inay ahmiyaddii hore la siin jiray mid ka weyn siiso. Hadalka aan jeedinayno Puntland ahaan waxa uu ka dhigan yahay khatar aan dareemayno oo aan rabno in laga hortago. Aad baad u mahadsantahay.